السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأئمة الهدى من بعدهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم بيّن للناس ما نزل إليهم من ربهم بيانا كاملا شاملا في دقيق أمورهم وجليلها وظاهرها وخفيفها، حتى علمهم ما يحتاجون إليه في مآكلهم ومشاربهم ومناكحهم وملابسهم ومساكنهم، فعلمهم آداب الأكل والشرب والتخلي منهما وآداب النكاح واللباس ودخول المنازل والخروج منه، كما علمهم ما يحتاجون إليه في عبادة الله عز وجل كالطهارة والصلاة والزكاة والصوم والحج وغير ذلك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تركت من شيء يقربكم إلى الجنة إلا وقد حدثتكم به، وما من شيء يبعدكم عن النار إلا وقد حدثتكم به. وقال أبو ذر الغفار رضي الله عنه: لقد توفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وما طائر يقلب جناحيه في السماء إلا ذكر لنا منه علما. intaa ka gadaal, furfurashadatan oo aan ka soo minguuriyey online oo anigoo aan la iman kadib, sida cinwaanka maanta ku qoran ama caawa ku qoran, waxaan ka hadlayaa arrin ku saabsan caafimaadkana waxaan uga hadlayaa hab in perspective of Islamic teaching ah. sababtaan ugu magac daray 101 waxa ay tahay topic la weydiistaa wuxuu ahaa topic daqiiq ah oo ku saabsan caafimaadka beerka iyo wax la mid ah. marka inta aynan gudagelin beer iyo caafimaadkiisa iyo dhibaatooyinka ku yimaada iyo arinta daqiiqiga ah ee aadka naarowga u ah, waxaan jeclaystay marka hore inaan ka wada hadalno marka hore horta doorka uu caafimaadka ku leeyahay islaamku ma wuxuu ka yiri caafimaadka oo deerkeedu kaga jira arrin aan isiri muslimiinta oo idili ama dadka luqadan ku hadlaayay aad ugu baahan yihiin. muddo aan ku howlanaa arrimaha caafimaadka ee dadka yaga ayaa waxaan kala kulmay waxyaalo runtii qariib ah oo qaarkoodna aad isleedahay islaamka oo si qaldan loo adeegsanayo. ayaa waxaan isiri marka hore bal 101 aan ka wada bilowno meel badaaya oo cid kastaaba introductory level ah oo aynu dabadeedna aynu marka ka munaaqashoono wixii kale marka uu la yimaado barnaamijka. inta aanan sheekada u gudagelin, waxaan jeclahay inaan afeef ama arar aan sameeyo oo aan sheego who I am aan cid aan ahayn. marka hore waxaan doonayaa inaan caddeeyo, waxaad arki doontaan anigoo isticmaalaya aayaad quraani ah ama axaadiis nabawi ah. taa macnaheedu ma aha inaan ahay sheekh ama qof aqoon u leh oo durugsan oo loo qaadan karayo hadalka uu yidhi oo waxaan u taaganahay in la isaxo, maadaama aayaadka iyo axaadiista iyo waxa ay geeyo keliya waxay tahay inaan muhiimadda iyo mowqifka aan doonayo inaan ku caddeeyo aan u adeegsado. marka religious scholar maahi oo hadalkaygaasi waxa weeyaan su'aalo badan baa ka imaan karaya, waana lagu sixi karayaa in the middle of the discussion iyo kadibba. waxaan kaloo doonayaa inaan caddeeyo inaanan ahayn medical doctor. waxaad arki doontaan anigoo ka hadlaya caafimaad daqiiqi ah ama ka hadlaya cudur iyo sida uu ku yimaado ama dawooyin ka hadlaya. taa macnaheedu ma ahan inay iga dhigayso inaan dhakhtar ahay oo dadka daweeya oo daawo qora. arrintaa halkaan ka idhaahdan looma qaadan karayo inaan oo dawo looma qaadan karayo. taana waxay iga tahay
waxa aan halkan ka oranayo ma inaan ahayn nin dhakhtar ah oo loo soo tababaray maxaa la dhihi jiray physician oo medical doctor ma ahi inta ka gadaal laakiin se waxa jirta xirfad kale oo aan gaar u leeyahay oo ah inaan ahay global health professional xirfad cusub oo ka tirsan maxaan ku dhahaa public health-ga ama caafimaadka ijtimaaciga ama caafimaadka guud ama fayadhowrka guud gaar ahaanna waxaan takhasuskaygu ahaa waxyaalaha khatarta ah ee maxaan ku dhahaa social cultural determinants waxa loo yaqaano of refugees and immigrant health social cultural determinants waxyaalaha bulshaawiga ama dhaqanka uu wato ama diin ha ahaato ama ha ahaato maxaa la dhihi jiray uu dhaqanku wato ee dadka qaxootiyada ah ee wadamada soo galay iyo maxaa la dhihi jiray immigrant-uga ay gaar ahaan ula yimaadeen ayaa maxaa la dhihi jiray xiisaha ama area of my interest ay ahayd sanadihii ugu dambeeyaba taasoo keentay ama aan doonayay inaan idinkala sheergaleeyo wax badan oo aan ka bartay oo aanan hore uga ogeyn dhaqankayga xitaa marka arinta aan doonayay inaan halkan ku soo bandhigo caawa waxa ugu horeysa marka hore inaan ka hadlo public health-ga caafimaadka guud ee dadka muslimiinta ee ku dhaqan King County area sida uu yahay anigoo markaa targetkaygu yahay dadka Soomaaliyeed ama luqadaan ku hadlo dadka ku hadla caafimaadkooda sida uu yahay dabadeedna waxaan doonayaa inaan idin soo bandhigo principles of health anigoo markaa manduurkaygu yahay ama aragtida aan ka qaadanaya caafimaadka il gaara ku eegaya islaamku waxa uu ka qabo islamic perspective of health iyo muhiimadda caafimaadka islaamka uu dhigay maxaa ku islaamka halkee buu caafimaadku ka taagan yahay waa maxay islaamku ma ka hadlay hadduu ka hadla xagee buu ka taagan yahay ma priority ama maxaa ku radaa ma levelka xagga dambe kaga jira mise safka hore uu kaga jira baanu idina baari doonaa dabadeedna waqti hadduu alla idmo waxaynu soo heli doonaa oo question and answer time oo su'aalihii jawaabo ah hadduu waqtiga inoo saamaxo marka ugu horeysa xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaqan geyigan ee King County-ga haddaan ka soo tagno Washington oo dhan ma koobi karayno haddaan Washington King County aan ka soo qaadano oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 1.9 million dad ku dhow ilaa 2 milyan oo qof baa ku nool dadka muslimiinta ama haddaan idhaahdo dadka Soomaaliga ah ee ku dhaqanin maxaan ku dhahdaa runtii marka numberka la fiiriyo wuxuu noqonayaa tiro aad iyo aad u yar haddaad fiirisid waddanka Mareykanka oo 300 iyo dhowr iyo 20 ama 15 ay ku nool yihiin oo milyan dadka muslimiintana 6 ilaa 10 milyan baa lagu qiyaasaha qaarkood taasoo ka dhigaysa percentage aad u yar markaan u soo daadego King County-gana dadka iyagu maxaan ku radaa aad iyo aad bay u yar yihiin marka loo fiiriyo numberka guud ee dadweynaha ay ku dhex nool yihiin ee isugu jira cadaan iyo minority kale oo iyana ka badan oo African American iyo ay ku jiraan Asian iyo maxaan ku radaa iyo Latinoba guud ahaan waxay ka wada siman yihiin duulkaas oo dhan ee minority-ga loo yaqaano waxa loo yaqaano disparity jirta ama inequality ka jirta xagga caafimaadka dadka minority-ga waynu ku jirnaa anagu marka loo fiiriyo dadka kale ee wadanka loogu yimid ama wadan kale cadaanka waxa weeyaan proportionality inta aynu ka nahay wax ka badan ba caafimaad darada ay tahay oo macnaha xagga caafimaad darada ayuu kaga dheereynay qayb kasta loo eego oo wax cusub ama maxaa kale wax qarsoon ma aha waa wax la wada og yahay dawladda iyo cid kastaaba ay og tahay waa way jirta aan la danayn jirin oo ay maxaa ku raado qof kastaaba uu iska ahaa caafimaadku qof kasta waa personal responsibility qofka isaga is caafimaadsan karayn garaya ama isaga iska dhigi kara qof healthy ama qofka isaga maxaa ku raado cudur isku ridi karaya ta mar la qabay waa jirtay laakiin sanadihii ugu dambeeyay 20 sano ugu dambeeyay markii la bogi waayay sheekada oo waxa la yiri arinta systemka ah ee dadka ay ku dhex nool yihiin baa qayb ka ah caafimaad darada ay ku jiraan baa waxa ay noqotay marka dadka yagi ee muslimiinta ah ama Soomaalida gaar ahaaneed oo yimid wadan ayagoo caafimaad qaba hadduu qofku qaxootinimo ku yimid ama hadduu ku yimid immigrant-iga wuxuu soo maray process dheer si uu markuu ugu liitaba haddii uu maro wuxuu qaadanaya marka uu qaadanayo green card-ka waa inuu caafimaad maraa marka qofka marka uu soo gelayo at the entrance ama maxaa upon arrival waxa weeyaan waa qof aad iyo aad u caafimaad qaba laakiin muddo yar kadib ka gadaal 10 ilaa 20 sano gudahood baa waxa dhacaysa dadkii in ay xanuuno iyo acculturation waxay yiraahdaan ay la soo dirsaan taasoo dhinacyo badan ka imaanaysa